waliba geegga leh gabagabay shirkii watarado ku wasaarado warfaafinta xirfad raadiyo heer dowlad goboleeda kaasoo muddo afar maalmood ku dararay magaalada Muqdisho caasimadda dalka walibana loo ku hadlay sideen isku kaalada lahay tabiyowka fariimaha nabadeed wacyigelinta bulshada wada shaqaynta wasiirada agaasimiyasha guud iyo han warbaahinta dawladda iyo qodobo kale walibana shirkanka dambeyntii la ku saaray warmurtiidka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban qodoba walibana warbaahinta akhri Cabdifatax Daahir JT agaasimaha radio Muqdisho inta ee wasaaradaha warfaafinta xeer dhaariyal warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada iyo madax kale muddadii shirku socday wasiiradu waxay shir duceedyo side meeting gaar ah la yeesheen 19 Agoosto 2019 waxay hotel jazeera kula shireen madaxda ururada iyo agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo madaxda ururada bulshada rayidka sida culimada salaadiinta dhaqanka ururada dhalinyarada haweenka dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha 22 Agoosto 2019 waxay hoolka shirarka ee Amazon VIP kula qaateen ama kula kulmeen dowladaha ururada caalamiga ah ee taageera warbaahinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha iyo shirkadaha daneeya ama ka qayb qaata wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Qodobada ajendaha oo ahaa kulanka wasiirada ee shirka looga dooday waxaa ka mid ah 1. Xoojinta xiriirka wada shaqaynta ee wasaaradaha warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada hirgelinta istaraatiijiyada wacyigelinta qaranka oo hore ay isula sameeyeen dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda lagana ansixiyay golaha wasiirada ee dowladda federaalka saddex dhiirigelinta iyo horumarinta wariyaha iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ku wacyigelinta mas-uuliyadaha saaran ama ka saaran difaacidda danaha qaranka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ugu dambeyn sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta wasaaradaha iyo taageerayaasha caalamiga ah ee warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada looguna jeexi lahaa dariiq iyo nidaam wada shaqayneed oo la isku og yahay. Wadatashi dheer oo saddex maalmood qaatay kadib ka soo qaybgalayaashu waxay isku raaceen 1. Wasiiradu waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo isku xirnaanta wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee labada heer ee dowladda oo loo sameeyo nidaam iyo qaab dhismeed ay si joogto ah ugu kulmaan uguna kala war qaataan wasiirada agaasimiyaasha guud, agaasimiyaasha telefishinada, agaasimiyaasha raadiyaasha, kuwa maamulka iyo wixii la mid ah si loo xoojiyo iska warqabka iyo khibrad wadaaga. 2. In lagu dhiirigeliyo madaxda sare ee qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed muhiimadda wacyigelinta bulshada iyo inay taageeraan baahinta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay ku dhan yihiin dhammaan qaybaha iyo meelaha bulshada Soomaaliyeed ugu baahan yihiin wacyigelin. In la magacaabo guddi farsamo oo isku dhaf ah oo daraasad ku soo sameeya tirada iyo tayada warbaahinta dowladda ee labada heer si loo ogaado awoodda wasaaradaha warfaafinta, dhinacyada qalabka, shaqaalaha, barnaamijyada wacyigelinta ee ay sameeyaan inta ay boqolkiiba gaarsiiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 4. In la sameeyo xarun iyo galo wacyigelineed oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda oo soo saara barnaamijyo iyo fariimo qiimo u leh bulshada Soomaaliyeed oo si siman looga sii daayo warbaahinta dowladda ee heer federaal iyo maamul goboleed kana shaqeeya sidii wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska isu dhaafsan lahaayeen khibradaha agabka iyo tababarada ay is dheer yihiin. 5. Wasiiradu waxa ay fareen agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha in ay si degdeg ah u dhisaan una howlgeliyaan xarunta wacyigelinta qaranka lana bilaabo soo saarista iyo gudbinta fariimo iyo barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada dalka oo dhan loogu tilmaamayo muhiimadda midnimada iyo wadajirka, muhiimadda nabadda iyo xasiloonida la dagaalanka amni xumada iyo argagixisada, musuqmaasuqa, barashada dastuurka, nidaamka federaalka iyo nidaamka doorashooyinka kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa gabagabadii heeray shirka wadarada ku wasaaradda warfaafinta dalka oo muddo afar maalmood ku dararay magaalada Muqdisho. marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon oo ay ka mid tahay
qaabka ama wasaaraduhu uga fiiraan qaabkay u agabuladihiin qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan qaabka loo hirgeliyo istraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaarka marka kuwaas ayaanu ku helinay iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka kaga saaran dadka wacyigelinta kaga qayb qaadanaya warbaahinta agaarka loo leeyahay ka mid tahay inaan wacyigelino iyaguna ay nala position noqdaan marka arrimahaasaan runtii aan meel fiican isla dhignay qaabkaan ka wada shaqaynayno qaabkaan bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaanee nagala qayb qaadata soomaaliyeed qaabkayno aan ku wada shaqayn karno qaabkaanu taageerayaasha caalamka ee soomaaliya taageera u wada shaqeyno intaba waxaanu ka samaynay qorsheedka nidaam iyo siyaasad caagaysa bixiyaalka ka dambeeya marka aad iyo aad mahadsantihiin waxaan ku faraxsanahay maaragtay ama wasaaradda warfaafinta heer federaal ee aada u faraxsan tahay dimaashihiini halkan iyo contributionskii aad halkan kasoo jeediseen sidaada sheegeen waxaa noo mudaysa shiraan kale iyadoo lefalada kala duwan ee wasaaradaha warfaafintu ay kulmi doonaan waqtiyada aan anagu kulmayno november inta ka horeysa aad iyo aad mahadsantihiin.